ناديه محمد او كميده gabdhaha soomaaliyeed ee ku koray waxna ku bartay dalka Mareykanka ayaa caawa waxay ku guuleysatay duqa magaalada Sanluisberg ee gobolka Minnesota iyadoo horena u ahayd iyadoo horena uga mid ahayd golaha deegaanka magaalada Sanluisberg naadiya ayaa waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay madaw muslimaha isla markaasna ah Soomaaliye ee ku guuleysatay duqa magaalada Sanluisberg ee gobolka Minnesota. This is a milestone. This is not the destination. That's right. Yep. iyadoo ay noqonaysa gabadhii labaad ee ka noqota dalka Mareykanka oo Soomaali ah ee duq magaalo aw aadan u faraxsanahay ina ku guuleystay booskan runtii aniga kaliya ma sameeynin guushan waa guusha dadka dhan intii oo soo taageertay garab istaagtay oo caawisay mahadsanid ina guushan waa guushaada xafladda lagu dabaaldegay guushan Nadiya Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo madaxda laga soo doortay ay ka mid ahaayeen ee gudoomiye ku xigeenka gobolka gabadha lagu magacaabay Beegi iyo waliba xiraaliyaha gobolka iyo waliba xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota waxayna dadkii caawalaha ka soo qayb galay ay u soo dhaweeyeen guusha Nadiya Maxamed. I'm so excited to be here. Nadiya Maxamed will be the next mayor of St. Louis Park. She will be my mayor. And she's been such an incredible leader on the city council around affordable housing, community policing, investments in our young people. I cannot wait to see how she leads the city. Dadkii ka soo qayb galay ayaa dhammaan waxay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha Nadiya Maxamed iyadoo ay hoolka markay soo gashay uu isla markaa hoolkii isbedelay. guushan Nadiya ay ku guuleysatay inay noqoto qofkii ugu horreeyay ee maxaa qala muslima amba madowa ee xaafadan San Luis Park mayor ka noqda waxa weeye guulaha ugu waaweyn ee sanadkan 2023-ga Soomaalida amba gobolka Minnesota soo hoytay ka mid tahay waa guusha ugu weyn baan oran karaa. Asalaamu calaykum, magacaygu waxa weeye Liban Cabdiqaadir Axmed. Haddaan ganacsatada Soomaaliyeed degan gobolka Minnesota waa taageersanahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhaweynteeda iyo sida ku guuleysatay ayadoo nambar fiican kaga hormartay qofkii la tartamay marka aad iyo aad aan soo dhaweyneynaa. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa waxa ay bogaadiyeen guusha Nadiya Maxamed iyadoo uu dhinaca kalena uu soo baxay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Amniya Abulus mudane Jamaal Cusmaan oo horey uga tirsanaa golaha deegaanka magaalada Amniya Abulus. Maanta waxaa isugu nimid doorashadii Ward 6 guulahayaalkaan ugu raacday waxaana guuleystay dhammaan ummadda Ward 6 degan. Anugu waxaan u taagnahay shaqada aynii hay mid ka badanayeen inisi qaban doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii codeeyay oo soo baxay oo mataqaanaa gaariyaasha soo koray oo early voting-kii tagay iyo kuwii xataa aan i codeynba mar walbeeto waa inaan mahadcelinayaa. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan volunteer-kii kasoo shaqeeyay, shaqaalihii kasoo shaqeeyay. Waxaan booskan waa adkaysanay haddaa Soomaalinahay. Dadaal badan ayaa noo dhiman, weli shaqo badan ayaa noo dhiman. Aad baan ugu faraxsanahay inaan shaqadiinii sii wado. Nadiya Maxamed oo ah gabar Soomaali Amerikaana isla markaasna ku kortay waxna ku bartay dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa waxa ay markii xafladdu soo idlaatay waxay la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxayna muujisay waxyaalaha ay qabanayso iyo waxa ay hiigsanayso. You know, runtii hadda magaalada ana mas-uul ka ah oo maxaa rabaa inaan si fiican mas-uulkaas ugu fikiro, si fiican xoog saaro siriga, waxa haddii ka especially housing ka maxaa rabaa qof walba oo sirigan usoo guurto inay guri ka gado karto oo wealth-keeda dhisa karto oo si safe ah oo jidadka inay loo mari karo. sidaan la soconnaba gobolka Minnesota Soomaalidu waxay ka sameeyeen horumaro ballaaran oo hadday ahaan lahayd siyaasadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Adiga halkan waxaad ka noqotay city council ama qofka ugu horreeyay oo ka mid noqday golaha deegaanka, caawa waxaad ku guuleysatay duqa magaalada San Luis Obispo. Guusha isdaba soo ah maxaa ku xigi doona? wallaahi hadda maxaa rabaa la St. Louis Park inaan ku focus gareeyo St. Louis Park akolkoliyo maxaa rabaa inaa St. Louis Park waxay iga baahan tahay dadka oo St. Louis Park dadka waxay iga baahan yihiin maanta inaa abaalkood usoo gudo. guushan aad gaartay caawa gabdhaha Soomaaliyeed maxay I would like to think inay ku faraxsan yihiin
ay ka hor taruntii gabdha Soomaaliyeed oo waligeed igarab istaagin jireen maanta aad u faraxsanahay in aan meel ugu gaaray representative oo ahay maharaba gabar alle oo muslim ee Soomaali ah meesha community ka caawin karto ka istaagi karto isku sharxi karto hata inay sameeyso dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda waxbarashada caafimaadka iyo waliba ganacsiga iyadoo guusha Nadiim Maxamed ay noqonayso mid ku soo garartay gabdhaha Soomaaliyeed waxa ka yimid Cabdi Ismaaciil oo baahinta qaranka Minnesota Mareykanka